ديغان كعداد اي كترسان دقمد باكي اي قوبل كاني اوضل يا واح لغا هرقليي حارون عافي ماد او لوغو مقعدري الله او نحارشتي دقيه وري اي مقالة دبور اما ابراهيم مقنور قوب تاني عافي ماد اي لغا هرقليي ديغان كعداد اي واح هرقلين تيسا سوين وغا قيب قاتي قربتشوك تاكا سو چيدا ديغان كاسي او كاشان اي حبنا كميدا قل قل چوك تا ديغان كاني مدكا يرشان بلوغ اي لغو لسي isbitaal kani iyadoona juhdi badan la gariyay sidii loo dhisi lahaa goob caafimaad oo dadka deegaankaas ay aad ugu baahnaayeen munaasabad aad u qiimo badan ayaa lagu dafuray furitaanka magan health center iyadoona guud ahaan bay halkaas goob joog ahaayeen dad tira badan oo isugu jira salaadiin wax garad aqoonyahan maamulka gobolka kani degmada Buurama iyo sidoo kale xubna ka tirsan golaha wasiirada dalka madaxaasina waxay ahay mid kulmisay bulsho iyo haldoor magac ku lahaa gobolkani awdal furitaanka xarunta magan health center ayaa waxa halkaas hadalo kala duwan oo bogaadin u badan ka soo jeediyay badiba dadkii ka soo qayb galay xarunta ama degmada ama tuulada cadaad hadii la raado laga dhisay xarun caafimaad oo loo baahnaa oo ummada intaa leega buuraha degani ay u baahnaayd oo mid waliba iyadoo ama ariga la joogta ama habeenkii guureysa ama magaalada ka timaada ama ku sii socotay dhexda ku umur jirtay ama habeey halkaa ku dhib arki jirtay dhaqtarkana loo dhisay. Waxaan leenahay hadday dowladda tahay, hadday wasaaradda caafimaadka tahay, hadday hay-adaha tahay, hadday dadweynaha gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka degan tahay, waxaan leenahay xeerada waxaa lagu soo rido xeerada. Nin waliba itaalkiisa ha ku soo rido si ummadda dhulkaa degani uga faa'iidaysato. In maanta laga bilaabo ay xukuumadda de ku wareegtay way ku wareegtay wasaaradda caafimaadka, wasiirka xigeenka caafimaadkuna maanta way nala fadhiyo, dadka kalena garbahooga ay noqdaan, waa anfac weeye. Cid kasta oo wax ka geysatay waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran, miisaanka xasanaadka allah idinku daro. Waxaad u gargaarteen nugulkiinnii, haweenkiinnii, caruurtiinnii, shacabkiinnii oo ay ku xeeran yihiin buurahaad arkaysaan. Waxa weeyaan Ilaahay ha u naxariisto, isaga Ilaahay ha u naxariisto, wada garananno oo geesi ahaa oo sikhi ahaa oo aan wada garananno. Ibraahim magan Nuur, waa meeshii ugu baahi badnayd waa buuraha iyo qorfahaas, aanbiya u dhoweyn, aan jid u dhoweyn, aan magaalo u dhoweyn, oo u baahan in ummadda degan wax loo qabto. Mar labaad waxaan bogaadinayaa hambalyaba mudan intii ka qayb qaadatay dhismaha xaruntan caafimaad, ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama ubadkiisii haadaane, intii ka qayb qaadatay Ilaahay abaal ka siiyo oo ay cid walba ogaato dadka degan meesha. Talaal sanadkii mar loo keeni jiray, maalin walba waa loo keenaya, maalintii Ilaahay keena wuu jalaa, maalintii Ilaahay keena wuu yalla. Talaalka caruurta iyo hooyooyinka waa waxa ugu muhiimsan weeye shaqada caafimaadka. Talaalka caruurta iyo hooyada halkaa maca tallaagadii baa la dhigay oo taalla. Marka qurba joogtii waxay doonaysaa qulqul joogto, in laysla wada shaqeeyo, in la joojiyo kana reer hebel iyo kana reer hebela, jidka la wada dhisto, dekadda la wada dhisto, iskoolada la wada dhisto, gacmaha la iskaashado intii meel wada degan. Iminka halkan waxaa soo dhisay dadkii deegaankan u dhashay. Haddii deegaanka kale ku xiga dadkii u dhashay soo dhisaan, dee waa dabka dabka lagu qabsanaya, waa la iskaashanaya. Marka in gacmaha la isqabsado oo la joojiyo divide and rule, kala qaybi si aad u xukuntid. Ha laynaga joojiyo kala qaybi si aad u xukuntid, aan wax wada qabsanno. Aad iyo aad baa dadaal badan mataqaana loo geliyay waqti badan, wuxuuna ku dhammaaday dhaqtarkani ilaa laba bilood iyo bar buu iyo gurigaasi ku dhammaaday. Juhdi badan iyo waqti badan iyo duruufaha meesha yaalla oo aada u adag in la dedejiyo ayaa khasab noqotay qurba joogta waxa weeye deegaanka oo aada iyo aada hantidooda iyo maalkoodii galiya. Waxaan le ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo qulqul joogtana. Talaba badan bay ka qaadeen, ilaahay subxaanahu watacaala iyagana ha barakeeyo dhammaantiin insha allah. Dadka waxayaan naftoodii iyo maalkoodii usoo horay usoo haray degmada ee halkaa dhakhtarka uga sameeyey, ee dadka aan kici karin, aan dhaqaaqi karin, aan wada lahayn, ee masalan aan cidba ka warhaynin soo xasuustay, ee yidhi
dhalmadii iyo dawadii iyo dhakhtarkii intiiba isku daray waxaan leenahay allah barakeeyo allah barakeeyo gabagabadii waa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamulka heer gobol heer degmo iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan golaha wasiirada somaliland laba waxaa maanta cadaad qayb bay ka noqonaysaa mchada aanu madaxweynaha u gudbinay kaalintii labaad bay gelaysaa inaanu maantana furnay wasaaradda horumarinta caafimaadkuna ay la wareegtay socodsiinteeda iyo sidii loo joogtay in lahaa in adeeg caafimaad oo hufan laga helo waxaan ballan qaadayaa inaan xoojiyo maadaama ay degmada baki ka tirsantahay degmadii buurama ka tirsaneyn inaan saddex biloodkiiba waxaan xanaanooyinka kala gaadhsiino aan gaadhsiino ayaan ballan qaadaya waxaynu leenahay hareerahan iska taagno gobol ahaan degmo ahaan community ahaan inta u bixisayna aad kala qayb gashay kula yabohday ee moogta arrintaa fulisana aada iyo aada bay ugu mahadsan yihiin degaan ahaanna runtii taariikh bay inay noqon doontaa laakiin waxaan igu boorinaynaa inaad ilaalsataan ciddii ka qayb qaadatay ee hantidaa ku bixisay ama qurbajoogaa noqoto ama qolqurbajoogbaad noqotee ilaahay waxaan uga rajaynaya miisaanka xasaadka inuu ilaahay ugu daro si kastaba ha ahaatee xaruntani magan health center ayaa ah goob aad u ballaadhan oo dadka deegaanka ka haqabtiri doontaa baahidii loogu talagalay dadkii deegaanka ay hawshani dhisay ayaa waxa lagu xasuusan doonaa in ay wax weyn ka qabteen baahi caafimaad oo dadka deegaanku ay aad ugu baahnaayeen sannadihii ugu dambeeyey waa nuux kadiya telefishinka caalamiga ee star magaalada buurama